وزير كوسارة دوح برشدة السومالي لان عبد الله إبراهيم آدن حباني أيا دوكسيغ محمد علي دايب مقالة هرقيسة كفري مشروع تابر لوغو فري دونو عرضة دا يرير انتان قلين فسلة دا كوباد مشروع عنا بحين دون تو هاية دا فيرا فونديشن هو عهير قلين دونا ورر كوودان اغلوغو مقعابو هيدا انتان مناسبة دا السعوتين وحلقة جيدي هذا لكالدوان وانتو دا بدن لحيدا فايدة دا مشروع عني ويالان دونو عرضة دا غورنتينا وحال كاسكا هادلي ماملا دوكسيغ محمد علي دايب عبد الرحمن محمد قاحنوك وعانو تلمامي حفلدن ما انتا وحا اينو وقوم هاد علينينا او اينو كما موسينا وسارة دا وحبرشادا ايا تعلين تساري ددال كدير اي اي اوغو تيران هل جنكا وحبرشو اي سومالي لان رونو هانتي ان ما انتا وحا اينو مارينا اسكولة ديني دولدو وحا اي مارا يانينا ييشان barbaarintii caruurta arrinkan maanta aynu joognaa waa xafladda furitaanka barbaarinta caruurta dhankoodayaguna waxa halkaasii aad la kala duwan ka jeediyay Khalid Haaji Aadan Hassan oo ka socday ururka Hayda iyo Maxamed Yuusuf oo isaguna ka socday hay'adda Fera Foundation oo bixin doonta mashruucani iyo ka hadlayna waxay yiraahdeen sida fiican ay runtii isu agaasimeen in aanu maanta ibxeedii xafladan loogu wanqalayo todobaad iskuul ee u dhamaaday dhismayaashoodii ardaydii waad aragtaan in loo driskii loo tolay oo buugaagtii la siiyay rajaynayaa inuu noqdo mashruucani mashruuc wadanka dhan ku baaha oo wax badan ka tara waa markii ugu horeysay hay'adda maalgelisay Elena Faro Foundation ilaa kelmad ka yiraahdo iyo yaro ah ee muxuu mashruucan kaga duwan yahay mashruucii kale hore wadanka wajiga ana international ngo weeyaan ee xafiiskeedu way idin ka furan yahay ee wadanka ingiriiska ee xafiis hawlad ma kulay ee somaliland ee hay'adan ilaa 2012 mashruuc fara badan ayay ka hirgelisay wadanka somaliland ee muhiimadda ugu weyn ee hay'adani ay u aasaasantay ama fushinka waxa la yiraahdo kada caafimaadka iyo xoolaha intaba marka hay'addu hawlo fara badan bay ka qabatay ee wadamada ay hawsha ka bilowday markii la aasaasay waxa ka mid ah ee noolaad ugu faraxsanahay 2012 markii la aasaasay isla 2012 markii hawl ka bilowday Soomaaliland ugu dambeyntii wasiirka wasaaradda waxbarashada Soomaaliland Cabdullaahi Ibraahin Aadan Habane ayaa isaguna halkaas ka jeediyay dal kala duwan oo la xiriiray mashruucan iyo sida la doonayo loogu balaariyo dugsiyo kala duwan oo ku yaala Soomaaliland mashruucan oo si tijaabo loogu bilaabay dugsiga Maxamed Cali Dayib maanta oo ay bishii tahay 16 bisha Oktoobar oo ay joogay iskuulkan loogu magacaabay marxuum Maxamed Cali Dayib sharafay noo tahay wasaaradaha in ka soo qayb galno xafladan lagu daahfurayo barnaamij muddo dheer laga soo shaqaynayay oo ka bilaabmi doona 7 dugsi oo kani ka mid yahay barnaamijkaas waa tijaabo arrinkaas markii uu horeyse ee hay-adda maxalliga ah ee hay-ada ay la timiday maalmihii wasaaradda imiday aad baan soo dhaweeyey waana fahmay baahida loo qabo arrintaas ujeedadeedu waxa weeye in dugsiyada dawligii ay helaan arday yaryar waa dhow toona gasha fasalka koowaad in la helo oo inta ka horreysana la sii tababaro oo farbarashadii la baro oo qur-aankii la sii baro واخلاقيات فلسطين برو وقيمها نولشا هي شيكوينكا لحن الى نولشا هي وياها وفحل لسن دائما هي لرسل وعفا نفسه الا برو ويا مجدد سوينا كي قران كي برتي فرتي بوي كرا ان انت فرتي برتي قران كي اخي كرتا ينفصل بقوة الكلام mashruucan ayaa lagu bilaabi doonaa 7 qaybood oo min 2 galaas ah waxaanu wax weyn ka tari doonaa ardayda yaryar siday u heli lahaayeen aqoon waxaanu ugu dambeyntii wasiirka wasaaradda waxbarashada soo kormeeray qaybaha kala duwan iyo fasalada uu ka kooban yahay dugsigani
يدو هالكا سينا لغوك دون سيش هذا الشرف عثمان أحمد عثمان تلفشنك عالمي غيستار مقالة هرقيسا.